بسم الله كل وعن وناكسن هالكن ونحرك وركك كوسو دوادا وركك بلانفينتا وحنادا دعدوين كاين باهلو يبا داو دوتان هدول ويندالو كنقضو داو ديال صاحب ديال وحا كمن نقضو دونا سومالي لان وقرشين يسا ان ويرر حوغن ودور جهة يكو قاد مامول كاسي اسي سي كاتومو دقنينو حوغن ايا لقب حنا يا ويرردا سبيعي كرا برنامج كايا كوسو قدين دونا سيدي ايا سومالي وقب حيسا عيدن كأتويس هول قلقك لأول قرشيي برنامج كايا كوسو قدين دونا هدول ويندالو كنقضو يدوذي فدرال كايا سومالي وفرق لسي عبشو حوغن وكتاقنيت يا باريتانا بسمية بدأ يا بوتا يا داود دونتان سود وادا جريا شر جريا ولا وذا مساحي بدينا داود يا لقديم كوبلا ونقدر نعيش وجميع أساس قاتوما يا دقنين كبحنا يا وير وقي ما هذا سومالي لان وجميع ما ملك أساس قاتوما عبد القادر أحمد أو علي فردية يا سومالي لان وقد دقينا الدقال كوب قاد الدقانة ذا أساس قاتوما وقتل يو فردية وحو شيء جينا رين تاسيا عواقب حمو كنا قد دون تسومالي لان وقامية فردية وكسو كان دالك تليانة قاياك جالية دارير اساسية قاتومة مقالة دار روم وقور بيحي حالات دا مامو الكيسا دوان قالك موسب بيحي هاد دا وصوح حيت حيدان ايا انتي دقالك اللقو قود جري هبلها رير هرقيسا وحا هالكودي قوة حيت موسو عيدان كفسح موسو هاد دو عبلي هاي كب بايرا وان فسح ايا ايا ان شاء الله وكجبي هاد ديو اسكاد دايو دقال دنبي امو اسكود دايا دقال دنبي فردية وقاميه كوميل غاركا اساسي وحاو شيغا ياه اني كشاقين ايان سيدي ديگانا دا اساسي قاتومو يوون نقون لهايين قار نبادا وحسلون اسلامر كان لو ترتيري لها راد كي ديگالا دو كتاگين هادالكو قاميه فرديا يا ايمانا يا مال مكدب مركي سو مالان اي حوستا 18 مي وكو بيگان صدو نسد حسنا كور مركي كو دواغدي اني تهي دال مدح بنان جيدها علادا يودح يا سو مالان اساسي ايا لوغ دريم يا دقاق عيدان ciidamada Soomaaliland ayaa si baan uga jabay dagaalkii gobolka Sool 25kii August waxaana laas aanood ku xiran maxaabiis ku dhaw 400 askari oo laga qabtay ciidanka Soomaaliland maamulkiiski ugu dhawaaqay madaxbanaanida ayaa dhankeeda sheegtay in ay si dhaqso ah gacanteeda ugu soo celin doonto deegaanadii ay ku lumisay dagaal kal hore ka dhacay gobolka Sool Soomaaliland ay ciidan saanad iyo military ku soo daadgureysay iyadoo xilli kasta uu dagaal dhex ka dhex karxi karo labada gees Soomaaliland waxay isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha oo markaasii ka dhiman tahay 5 bilood oo kaliya kuwaasoo iminka abaagulka isku dabaridka iyo ololuhu oo markaasii ka bilowday maamulkaasi kulsi horeysay ayaa si weyn looga qabsaday marka la eego deegaano iyo degmooyin dhowr ah iyo saldhigyo waaweyn oo ka mid ahaa koojacde kaasi oo aan ka dhex noqday bilihii la soo dhaafay dhagaha markaasi dadka ayagu inta badan indhindheeya ama markaasi la socday dhaqdhaqaaga ama dirirtaasi ciidanka midowga Afrika ee Soomaaliya xogta sida ay Soomaaliya uga baxayso admis iyo howlgalo kale oo la qorsheeyay aanu eegayna faahfaahin kala duwan ayaa waxay ka soo baxaysaa sida uu weekaan doono howlgalka ciidamada midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya markii uu dhamaado qorshaha admis ee ku eeg dhamaadka 2024 ama sanadan dhamaadkiisa howlgalkan aynu ka warameyno wuxuu Soomaaliya ka bilaabi doonaa Janaayo 2022 sida la qorsheeyay waxana sanadka Soomaaliya ka baxaya markale 4000 oo ka tirsan ciidamada admis bisha soo socota ee Juun ayaa la qorsheeyay inay baxaan 4000 askari balse waxa la bedelay qorshahaas oo 2000 ayaa baxaysa Juun halka 2000 kalena ay baxayso bisha September ee isla sanadkan sanadkii hore 5000 askari oo ka tirsan ciidamada admis ayaa ka baxay Soomaaliya kuwaasi howlgalkoodii laga maarmay una baxay qorshayaasha dawladda Soomaaliya 9000 ama ugu yaraan ama ugu badnaan 10000 askari oo admis ah ayaa Soomaaliya ku markaasi ku hareysa markii la gaaro bisha December ee dhamaadka sanadka 2024 qorshaha midowga Afrika ayaa ah in ciidanka ku haraya gudaha Soomaaliya admis ay bilow u noqdaan howlgalka loo qorsheeyay inuu Soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025 ilaa hadda ma cadeyn howlgalkaasi uu sii ahaan doono mid hoostaga midowga Afrika isla markaana ogolaanshiye ka heli doona golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo hadda oo ah markaasi hay'adda taageerta dhaqaalaha ku bixisa howlgalkaasi dawladda Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika admis waxay markaasi ka gaabsadeen inay saxaafadda faahfaahin ka siiyaan nooca uu noqonayo howlgalka la qorsheynayo inuu bedelo kan admis iyo sida qorshahaasi uu ku suurageli karo sanadkii hore meelo badan ayay faarujiyeen kuwaas oo lagu wareejiyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kuwaas oo iyagu markaasi la wareegay
saldhigadii waaweynaa ee qalabaysnaa ay banaayeen ciidamada midowga Afrika. Dhaqdhaqaaqadaasi ayaa ahaa in markaasi bilow u ahaa bixitaanka ciidankan oo ay dawladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay ka maarantay iyadoo markaasi iminka ciidamadaasi bixi doona beddelkoodu ay ku xariisan yihiin xero halka kuwa kalena la xareyn doono iyadoo ay sheegtay dawladdu inay markaasi ciidamadeedu ay la wareegi doonto ammaanka guud ahaan dalka. Goobaha ugu muhiimsan sida amniga madaxweynaha ayaa qayb ka ah meel ay markaasi ciidamada Soomaaliya gacanta u gashay ama lagu wareejiyey si dawladda ay u xaqiijiso tallaabadeeda ku xiriirta inay ka maaranto ciidamo markaasi aan Soomaali ahayn. Waxay markaasi qaadaysaa tallaabooyin dhowr ah iyadoo kul sii horeysa dawladda ee sheegtay inay doonayso ilaa iyo 50,000 oo askari inay markaasi soo xareyso oo ay tababaro u furto ama ay qaadan doonto. Dawladdu sidoo kale waxay faragelisay cabasho xoogan oo ka taagneyd eeyaha baaritaanada sameeya. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si toos u soo faragelisay cabashada gaadiidleyda qudaarta ka keena gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinkan qeyradhaan ka muujinayay kontaroolada laga soo galo Muqdisho, kuwaasi oo inta badan miidiya ka soo muuqanayay. Gaadiidleydan ayaa si gaar uga cabanayay eeyo ay sheegeen inay baaraan gaadiidkooda, kuwaasoo ay tilmaameen in xilliyada qaar ay ku soo aadaan iyaga oo maqan ama hurdaya, islamarkaana ay saacado badan iyo maalmo ay ku qaadato inay sugaan eeyaha. Waa sida ay ku doodeene wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye oo ku baxay arrintan ayaa booqday maanta baraha kontrool ee Muqdisho ay ka soo galaan gaadiidkan isagoo la kulmay beeraleyda islamarkaana xog wareystay xaaladooda. Saakay 2:06 subaxnimo waxaan kormeer shaqo ku tegay goobta ay magaalada Muqdisho ka soo galaan beeraleyda ka timaada gobolka Shabeellaha Hoose ee qudaarta iyo dalagyada ay soo saaraan u wada suuqyada Xamra, ayuu yiri wasiir Maareeye. Maareeye wuxuu tilmaamay inuu la kulmay saraakiisha ciidamada uuna ka hadlay cabashada gaadiidleyda si loogu fududeeyo howlaha ay uga baahan yihiin ciidanka. Waan la kulmay oon ka wareystay xaaladooda beeraleyda wadatay gaadiidka qudaarta saaran tahay, sidoo kalena waxaan la kulmay ciidanka iyo saraakiisha adeegyada amniga ku howlan ee goobta ku sugnaa oo aan ka codsaday inay beeraleyda u dejiyaan adeegyada ay ka sugayaan, ayuu mar kale yiri wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya. Maareeye ayaa sidoo kale xusay in beeraleyda uu la kulmay ay ka muuqatay dhibaatada ay sheeganayaan iyo rafaad ay ku qabaan wadooyinka ay soo maraan, mararka qaarna ay dhibaato xoog leh kala kulmaan Al-Shabaab sida uu hadalku u dhigay. Markii aad physically si dhab ah u fiiriso duruufta iyo muuqaalka beeraleyda iyo baabuurta ay wataan, waxaad ka arkaysaa inay soo rafaadeen, waxaadna korkooda ka akhrisanaysaa inta ay la-eg tahay dhibaatada qawaaristu ay ku hayso dadkeenna danyarta ah, ayuu raaciyay wasiir Maareeye. Muddo aad u dheer ayay taagneyd qeyladhaanta gaadiidleydan, waxaana saameyn ku yeeshay habraaca amni ee loo dejiyay gaadiidka alaabta sida ee soo galaya Muqdisho. Si kastaba xaaladda noqoto, si loo xaqiijiyo amniga markaasi caasimadda Soomaaliya loogana istaajiyo weerarada markaasi gaadmada ah ee Al-Shabaab ay ku soo gaadaan, si weyn ayaa loo adkeeyey amniga caasimadda iyo hareeraheeda iyadoo la istaajiyey dhammaan dulduleladii ay ka soo geli jireen ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo keentay in gaadiidleydu ay markaasi cabashadooda ay muujiyaan maadaama tiro dhowr jeer ah la istaajiyey ama la qabtay ama la fashiliyeyba gawaare ee ururkaasi Al-Shabaab ay ku soo gureen ama qudaar saarna ay ku soo gureen waxyaabaha qaraxyo si wax loogu yeelo dadka caasimadda Soomaaliya ku sugan ee Muqdisho. Muqdisho ayaa si weyn u soo hagaagaysa amnigeeda 2 sano aynu soo tagnay ama tan iyo maatinkii dowladii Xaan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo dejiyey qorshe ballaaran ammaanka wax looga qabanayo, taasi oo istaajisay ama fashilisay weeraradii markaasi Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha caasimadda. Al-Shabaab ayaa markaasi si xoogan loogu jibiyey furimaha hore ee dagaalka iyaga oo markaasi si weyn loogu jibiyey gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug Qeyba Dhaca, Baay Bakool iyo sidoo kale jubbooyinkana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo furto deegaanada degmooyinka iminka gacanta ururkaasi ku jira, kuwaasi oo la sheegayo ama dowladdu sheegaysaba in dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka cusub ay guud ahaan Soomaaliya noqon doonto mid ka caagan dhaqdhaqaaqa ururkaasi Al-Shabaab. Inta ayaan jeclaynaa ku dhaafna barnaamijkan, fadlan laygarey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada aragtidaadana qaybta hoose fadlan noogu dhaaf daawade. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono oo baahdeena xurka wararka oo idin dhaafaysa sida iyo nabaddiin ammaana Allah ilmaamin laygarey oo shargarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Waa ku maasantaa la socoshada barnaamijkan, mahadsanid. Halkani waa xurka wararka.